waxaan u jeedacay wax soo wa arin ka dhan ah arimaha bini'aadamnimada waxa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb in anigu miyihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayay in aan baashe maxaa wasiirkiisa warfaafinta oo ahaa Saliban Hunbani anigu dadkaas oo kale miyihi loo dhagan ugulaado baaqyadii ka soo baxayay garaajada guddiga 33 ahaa ee dhisnaa uqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda kaliya ee metesha ee dadka afkooda ku hadasha ayna khasab tahay in la dhageysto kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18-kii bishii hore waxaad ogeydeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayay iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii kadibna ay arrintaasi isu bedeshay qalalaasi aad u weyn waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimid magaalada Lascaanood waxaanse runtii aan rabaantan halkan ka cadeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xal kasta oo aanu soo xignay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha waxaa jirtay markii ay ahayd 6-dii bisha in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33 ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku oo ay rabeen inay kusoo xidhaan shirkoodii ayna kusoo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho inay arrintaasi isu bedeshay dagaal gacan ka hadal ah oo magaalada ka dhacay qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xaliyo kuban qanacsadeen markii xigteeda maalintii labaad annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wada hadal waxaanu soo jeedinay madaxweynaha iyadoo arrinta ay nagala shaqeynayeen European Union-ka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha geeska Afrika nabadaynta iyo wada hadalladu in laba qodob la dhaqangeliyo oo xabad joojin in ciidamada xiriirahooda lagu celiyo arrinta iyada ah oo aan isla qaadanay garaadada oo aan isla qaadanay international community-ga waxaa arrinta bare furay oo isla habeenkiiba warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay sidaad ogtihiin ciidamo isu jira 100 meter ama 200 meter ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo qof waliba uu dareensan yahay arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka maalintii ku xigtay ee labaad in la soo saaro warar xaaladda dab ku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Lascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabulay arrintaasoo meel ka dhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan isla markaana wasiirka arrimaha dibadda uu maalintii saddexaad wareysi siiyay BBC-da isaga oo sheegay uu ku celiyay arrinta iyada isla markaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayay uu ku biiray kooxaha argagixisada ah xilkiina uu iska casilay maayarku maayar elector oo la doortay xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaarayana ma aha shaqo ka tibis arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelin oo la duqeeyay goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalada oo runtii aan aad uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Union-ka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyay sanduuqa Somaliland Development Fund maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oksijiinta ay ka mid tahay soolarkii ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa la duqeeyay masaajidadii la duqeeyay meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayay la duqeeyay runtii oo ahayd arrin aad waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah maalintii afraad mar labaad markii ay baasha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka oo ay leedahay bulshada caalamku waxay misliir garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xog ogaal ahayn iyo arrinta maanta Lascaanood ka taagan inay noqoto arrin caalami ah
يعني أهين أخن الغوكة إدول بأي كور هيسو يدو أي مادين تدك سعودة صحافة عالمية أي مادين تدك سعودة هيد دالان غيرت عسي عالمية إن أهنتي حقوقالو أخو حالك كن كان عيا يدو أيكو بركعين تدلبا بقول أو كونو قف كارية وعيتو بأيدو دات سيهين إلا إيدو لديان كسوبالي دا بنتو لان إيدامان ديغان ندى قبل كي ديغان كوكوبين يحي هنتي وحي كابل عبان تأخرين تاسعون سليهي waxaa dhacay dambiyada dagaal oo ka bilaabmay 27kii December markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dib geysan loo adeegsaday ciidamada military oo isleeyahay talaabada koowaad waxa dambigeeda qaadanaya gudoomiyaha gobolka markaa joogay iyo taliyaha aaga Cali Barre labadaas qaadaray aan isleeyahay kadibna waxa xigtay duqeyntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha anigoo gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo jooga oo ku sugan magaalada Las Caro ay wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigii la socday iyo taliyaha ciidanka ee militarygu ay magaalada bamgareen aan loo aabayeen ay ku sameeyeen asleeyahay waxa qayb weyn ka qaatay arinta iyada ah oo doorasteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulay ahayd waxaan halka rabaa inaan ka cadeeyo wax kasta oo la isku dayay oo nabad ah inuu madaxweynku buriyay isagu tusaale ahaan markii ay tii hore jabtay waxaanu yiriweyeen inay kasla qaadanay in salaadiinta goboladaas galbeedka jira ay arinta tan soo dhex galaan iyaga oo ku wada hadlaya garaadada ee telefoonka inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigood haddana maalintii arinta la isla gaaray madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad isagoo halka ka soo saaray inuu salaadiin dirayo inay shir ku qabanayaan magaalada Yugoori iyo in arrintii wada hadal lagu dhameeyay taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatay aanay jirin ee ruuhanti waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo ee waxa jiray ee hadalhayn badan oo meelaha ka baxay si oo aniga igu saabsan ee iyo waxaan halkan u joogo ee sida aad ogtihiin ee waxa meelaha la isla dhex maraya iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankeega magaalada Las Caro aniga waxa laga soo doortay magaalada Las Caro waxaan i soo doortay shacabkeeda iyadaan mudanimada baarlamaanka ku metela ee waxaan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo la socdo hadii ay nabad helayaan inaan nabad u doono oo aan nabada u raadiyo kulana dareen ahaado hadii la dulmiyeeyana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraan kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo midkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotay waxaan isleeyahay waa qof aan habeen jirin arrintaa iyada ah madaxweyne talaabo kasta aad qaaday way fashilantay waxaan maanta kugula talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay dhibaatooyin baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa maanta wax dambo haray ma jiraan sida kaliya iyo badbaadada kaliya maanta jirta waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta oo aqbasho baaqi odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beeraha dega gobollada tan ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso maaha berrito waxaan leeyahay fuli maanta si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas si aanay u dhicin arrin hirtaaga reebta si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tagin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin ariyad dad mahadsantid.